بسم الله الرحمن الرحيم. ما الله مغلا هرتا. قد بكون مغلق. ما شاء الله، وين سلام يا صاحب كيف دكتور عبد الوهاب، وسلام يا سيد وكر يا انت بلدي. طيب؟ ماشي خيارتك جوبت ودم سلام يا هرتا. هذا الكي دبا نودي كان يا او لكن وحان كسو كوبيا صوماليا حداد بوق لدهي تحسي وإيمانية مركا بوق تصدادا حل وهلنا you cannot complain about مارك تي the flies حيالي بوق تي واكو تال مركا أنك for the last 20 years وحان كشقيني إني انتو ضبطا ما أهين دولة دست وحي هاين وان وحيرو quick fixes your personal gains or career أي إسكا هاين مركا بلشادة سوماليات متكا سوماليا كنولي كان ميلاها كره كنولبا مرنا انتو ضبطا انتين ضبطا serious serious كمان نقن waqti intii naga tagtay waaba naga tagtay wixii naga dhintay waaba naga dhigteen waaba naga dhinteen inaan si maaragtay serious state building toosan u galno hal dhinacna aan uga soo wada jeesano waxaan carqaladeynaya dana kale iyo waxyaabo kale waxba iska jirjiray iyo aqoon darro doorashada oo dadka la kala dooranayo iyo oo aad nooga xumeyd marka waxaan u dhan waa symptoms ayaan anigu qabaa oo tan weyn haddaan la xallinna aan dhammaanaynin. Haddaad tixsigaan iska ciirisid mid kalaa imaanaya, kan haddaad ciiriso mid kalaa imaanaya. Marka haddii waqtigaaga tixsi ciirin aad ku dhammaysato adigana waa daalaysaa. Marka ugu dambaysana tixsigaas boogtaas waa kii uun fuulay oo wuxuu raba ka samaystay. Horta aniga fikirkayga in a nutshell markaan soo koobo waa sidaas: Ethiopia iyo deriskeena iyo maaragtay they know waxaan ka samaysannahay, they know sidaan u dhaqanno. In fact meelaha qaar waaba sii cabiri karaano they know waxa ka soo noqonaya markay tallaabo qaadaan, they already pre-calculate sidaan u dhaqmi doono. Marar badanna sidii ay u qiyaaseen ayay wax u soo baxayaan. Marka waa iska badan tahay. Marka professorka iyo su'aalihiisa iyo ayaan idiin deynayaa aniga, laakiin sideedaba waxaan qabaa waa si aan uga baxno waxaan na haysta long term solution iyo short term solution aan u baahanna, labadana waa iskaabayaan. Short term solution waa sida professorka uu sheegay, coalition kaas iyo in la dhiso oo laga shaqeeyo oo dad badan oo dana kala duwan leh oo dowlado badan ah ayaga laftigooda waxay naga aaminsan yihiin siday noola macaamilayaan ay ka kala duwan tahay inta ay nala sii jiri karaan iyo jawaabaha ay bixin karaan iyagoona dhinac taagan laftigooda ay kala duwan tahay. In laga shaqeeyo waa okay. Intaas midda kasii muhiimsan waa in dadkii la mobilize gareeyo oo soomaalideena, maxaa yeelay hadda annaga military awood loo si toosa uga hortegi karo oo kan Ethiopia kala amaba kasii xoog waynaan karo hadda malihin. Lakin we have our strengths, anaga weaknesses aan laano, lakin we have our strengths. Waxaa ka mid ah global Somalia ay ugu yeeraan hadda dadka inta badan meelo badan aan ku jirnaa, siyaasado badan oo dowlado badan oo hore u maray baan qayb ka nahay oo citizens maaragtay ayaa jira, sida hadda professor Cabdiwahaab isagoo Somali Kenyana haddana uga gubanayo uga qaylinayo ninka la yiraahdo guddoomiyihii hore Faarax Macalin, sidoo uga qaylinayo uga gubanayo isagoo Kenyana Somali Kenyana. Dad noocaas oo kale waxaa la helaa
ku nool maaragtay ku nool America oo siyaasadaha Mareykanka wax ka ku nool UK ku nool wadamadaas Yurubta in dadkaas la mobilize gareeyo iyo tan kaloo ah dadka ku saxan in la geeyo boosishanada ku saxan aan maaragtay loo fiirin anigu ila jiray iyo aniga ilama jirin iyo maalin uu wax iga sheegay iyo tiim hebel uu la jiraa iyo inaysan hadda ahaan because hadda waxaad u baahan tahay waa it's a question of maaragtay jiritaankaaga ayaa la isku hayaa tan long term ma ah Ethiopia waxay isu haysataa in maaragtay ay yihiin laba dhib bay qabaan mid waa ayagoo mar walba aaminsanaa Soomaaliya in ay un ardu lxabash wixii la dhihi jiray Greater Abyssinia aan qayb ka nahay oo ay markasta ku fikirayaan mid walbo cusub oo meesha yimaadana iyagu siday doonaan xumaanha uga dhexaysa laakiin ay aaminsan yihiin ayna ka siman yihiin Soomaaliya in un mar la soo celiyo iyo tan kaloo iyadana ah Ethiopia aaminsan inay hegemon tahay regional hegemon inay tahay sida Nigeria iyo South Africa iyo dadka isku tirisa oo atooraha geeska Africa inay tahay aaminsan oo qof wax ka dhicin kara iyo qof iska ka celin kara jira aysan lahayn labadaas horta problemyada hadda Ethiopia siday u dhaqmayaan iyo taasaa ugu weyn waana nagu dhex jiraan oo ilaahay xad waa nagu dhex jiraan not only now muddayba nagu dhex jireen oo qabiil walba markuu qabiil X is dagaalaan Ethiopia uu hub u doonanayay walaalka Dilaala dhahay oo yani meelaha lagu soo tababaray Ethiopia lagu soo tababaray marka mudday nagu dhex jiray aniga waxaan soo maray xilli anoo governor ah jananka Soomaaliyeed taliyaha qaybta gobolka Bay jooga iyo dablaha Ethiopianka ah askarta Soomaalida ay ka amar qaataan oo ka heybaystaan dablaha Ethiopianka oo generaalka aysan ka heybaysan Soomaaliga oo garaadadii xidigii ay ku taxan yihiin garbihiisa mana aha waa la yiri iyo waa maqlay ma aha waa waxyaabaha aan soo joogay oo soo arkay waxaa ka mid ahaa ilaa heerka ayna dhex galeen sida interviewgay qofkii dhageystay uu ka dhageystay aniga xitaa gacanaha isu qaadnay waxyaabaha isku qabanay waxaa ka mid ahaa askartiyo and hulet sost ku gaardinaysa meeshii kow laba la dhihi jiray aniga abayba askari ahaa waxyaabihii aan ku soo kornay ay ka mid ahaayeen marka in la joojiyo oo wixii aniga markaas cabaar aan waddanka ka maqnaa UK aan ka soo laabtay waxaan qabay maaragtay patriotism nationalism iyo wixii baa igu jiray laakiin in fact waxaan u imid dad qabiil walba ha ahaadeen la dilooday la bahdilay maskax ahaan loo dhibaatay dagaaladii ay ka bateen marka nimankan ay iska xukumaan maskax ahaan ma aragtay loo xukumo marka askari Itoobiyaanaha imaanay isagii baa amarkiisa la qaadanaya janankii amarkiisana lama yeelayo waxaan soo marnay heer odayaasha iyo dad waaweyn oo siyaasiyiina oo wallaahi aan been ahayn ay kugula talinayaan Itoobiyaanka iskala heshii oo ma aragtay niyaho markaad isku qabataan arrimo ma aragtay sovereign iyo independence iyo yani kamid haddii kale waxaa lagu leeyahay magaalada ma xukumi kartid magaalada lagu leeyahay haddaan Itoobiyaanka marka kow aday ku bahdilayaan waa process markaad ogolaato bahdilka ayay dadkaagana ku bahdilayaan macnaha dadkaaga markaasay ayay adiga kaa baqayaan dadkii laftigooda waxaa la baray mar haddii Itoobiyaanka aadan isku fiicnayn inaysan adiga kaa amar qaadan oo awaamiirtaada aan fulin oo dadka adiga kugu xigaba ay ugu horeeyaan oo warka wariyaha hoose Itoobiyaanka waa isku dhacsan yihiin moogtahay ha hadduu nugul yahay hadda aan ku bilowno aan ku qaadqaadno laakiin marka dambana ay kugu qasbayso inaad Itoobiyaanka inta raacdo waxa ay rabaan aad ina gumeed iyaga u noqoto markaas kadibna dadkaagi marka lagu gumeeyo aad dhagaha ka garaaci kartid oo sidaa doonto aad
aad ula dhaqmi karto. Marka mudday waxaa nagu soo dhex jireen maamul goboleedyadan qabiilaysan oo habkay u samaysan yihiin aad u jeedo, this is not proper federation, oo federaalkii loogu talagalay ma aha qayb uu ka mid yahay. Hadda barnaamijyadan maaragtay oo laga doodayo citizenshipka laga doodayo, oo la leeyahay qofka markuu ka yimaado Soomaalida Kenya uu yahay ama Soomaalida Ethiopia uu yahay, ma aha proper Somali citizen. Cabaaruu joogayaa, intaasuu joogayaa, saasuu joogaa, yacni wixii oo la kala jarjaraa. Marka waxaan mudday soo socdeen waa nagu dhex jiraan. Aniga marka waxaan qabaa sidaan sheegay, long term solution iyo short term solution, and its people ayaan u baahanahay. Dadkii waxaa samayn lahaa ayaa loo baahan yahay, ma aha kaftan. Midda kale, Ethiopia kalina ma aha, dadka ma ogtahay maalin la joog inaan noqono ma aha. Ethiopia waxaan ay samaynayso waxay u arkaysaa inay samayn karto, darteed saas darteedayna u samaynaysaa. Ethiopia kaliya ma aha marka dowlado kale la hela ayagana ku fikiraya, ma waxaan umalaynaysaa dowladaha dariska inay iska fadhinayaan hadday Ethiopia tiraahdo intaasaan anagsagaraynaya. Kuwa kale ayagana dhahay waxaan sidii maaragtay 70 sano 60 sano ka horba loo qaybsanaya, ana qaybteed hala iga siiyo. Minaa hadda weli qaybtii aan lagaa qaadan oysan Ethiopia kaa qaadan, saas darteeda hadda dowladaha ay qaar ay u aaminsan yihiin. Laakiin haddayba bilaabato in lagaa qaato oo Ethiopia qaadato qaybo kale oo badana ka go-aya, kow waxaa la helaa Soomaali wixii la dhihi jiray maaragtay useful idiots ayaa la helaa diyaar ba u ah Ethiopianka inay maaragtay ay la shaqaystaan. Anigu waxay rabaan ma aqaane. Haddaad arkaysaa markaad Ethiopianka wax soo qorto oo tiraahdo abii waxaas uu ku qaldan yahay, mise xukuumadda Ethiopia waxaas ay ku qaldan tahay aad tiraaho, waxa kuu jawaabaya ma aha Oromo iyo Amxaare iyo Tigre, maaha, waa Soomaali. Waa Soomaalidan ugu yeero self hating Somalis. Soomaali Soomaalinimadiisa naceb ayaa isyasaya isaga, Soomaalinimada yasaya ayaa kuu jawaabaya, oo isagaaba ninka ugu horeeyo ama gabadha ugu horeyso ka hor imaanaysa ma. Marka waxaan waa by design, haddii the right people aan la helin oo hawshan wadi karo, ayadan loo fiirin qabiil iyo loo fiirin muxuu ahaa hebel ula jira iyo anuu ila jira iyo aan loo fiirin dadka noocaasa, haddaan la helin dhiiqadan lagama bixi karo. Maalin walba dabdamina lagu jiraa, dabdamisa lagu jiraa. Marka Ethiopia arintii ma degtay ha, aye haddana waxaan isaynaa dowlad hebel, haddana ma degtay ha, haddana waxaan isaynaa dowlad hebel. Saasuu waqtiga nooga dhammaanayaa baan qabaa. Aniga horta ma waa soo gaabinayaaye, sideedaba madaxweynaha leaderka leadershipka isaga keliya ma aha, isaga iyo doontaas waddanka dadka hogaamirayo ayaa leadership ee aho aniga aan u aqaanaa. Marka ma yihiin kuwii hadda ku saxnaa crisiskan, aniga waxbaa ka dhiman baan qabaa. Dadka waa la yaqaanaa, qof walba shaqaduu ku fiican yahay iyo meel uu joogo iyo waxbarashadiisa iyo khibradiisa iyo waa la yaqaanaa in haddaan la wada bedelayna meelaha bannaan inta la buuxiyo dad ku saxan lagu buuxiyo, meelaha dadka tabcaankoo daciifka ay joogaan 4.5 iyo saaxiibtinimo iyo maruu ila soo shaqeeya waxaas ay ku joogaanna, haddiiba aan laga fursanayn in si kaleba loo naas nuujiyo. Laakiin hadda dagaalkan dadka yaqaan loo dhiibo horta waa qabaa. Maxaa yeele ma aha waxaanu wax waa cross partisan, wax hal qof ku khasaaraya ma aha. Sida hadda ay wax ku socdaano cabaar ku soo socdaan haddii wax lagu sii wado, taas waa taas. Tan labaad, anoo qirsan madaxweynaha inuu aada u shaqeynayo runtii, laakiin haddana I have two issues with this diplomacy oo maaragtay diplomasiyadan shaqadan. Horta Ethiopia iyo adduunyada sida hadda ay tahay iyo sida hadda Abiy Ahmed uu u muuqdo inuu aaminsan, ninkan waa Nobel Peace Laureate, ninkan waa nin maaragtay dhalinyaro oo xitaa 50-kii weli aan gaarin, odayaashii fashistayaasha maaha,
نين كان هو مارتي بي اتش دي او دكتور فلسفي ايو هستا نين كان وا اورم يعني وخي لو يقاني ايتوبيا دي ان دغاشنين مدحده لو يقاني ودن ما نين كان isagoo saas ilbaxo dunyada siday u shaqeysay yaqaano oo waxaan inay qalad yihiin og ayuu haddana galayaa waxaan marka aniga waxay ila muuqataa horta political realism markaan u soo noqono state-ka authority ka sareysaba ma jirto yacni UN ka sidaas yiri iyo Arab League sidaas dhahay iyo European Union ka sidaas dhahay iyo ninkan uma qorna ma iska kaycelin kartaa ayaa meesha u taallo because isagoo og waxaan inay qalad yihiin isagoo ku xisaabtamaya dunyada inay soo qaylin doonto isagoo og in maaragtay dadka wax la saxiixanayo inaysan ahayn dadkii ku qumanaayo ku saxnaa isagoo og waxa uu saxiixayo inay wax weyn oo dadan dhulkooda uu iska annex garaynayo ayuu haddana galay not only inuu markii hore galay weli waa ku sii taagan therefore ninkan waa nin aaminsan dadkaas qayladaas banaanka ka baxaysay dadka qaylinaayo shuqul inuusan ku lahayn just maaragtay in pointigaasi aan u sii adkeeyo is national security advisor ayaan wada maqlaynay oo lahaa daamkii ayadoo sidaas loo qaylinayaan dhisanay buu yiri tanna ayadoo sidaan loo qaylinayaan dhisanayna marka horta my worries haddii maaragtay ninkan waxaan kumaba istaagi doonee waa inaan ka fikirnaa wax kaloo istaajin karo horta dadka aniga guusha u maleeyo markiiba la boodaayo arintan aniga kuma jiro waxaa laga yaabaa batalka dagaal maalmeedka inaan ku guuleysano laakiin the war sida hadda Professor Abdulwahab uu soo tirinayay Ethiopia by nature expansionist too tie isaga ba soo sheego soo taariiqay maalinba meeshaas ay soo qabsatay sanadba meeshaas ay soo qabsatay yes marka by nature expansionist taa hadii ta maanta laga guuleysto oo maxkamadaha laga guuleysto mas'uulaas haddana waa un soo jiireynaysa dagaalka wali anaga kuma guuleysan horta we need to acknowledge that we are one tan labaad masar and the rest yaani in economics cajarada ugu horeeyo jaamacadda lagu baranayo waxa there's no such thing as free lunch ma lay maqla horta qaqacaba ka yiri sabab sifyan in economics waxa there's no such thing as free lunch maana markan masar iyo inta iyo dadkaas aan raacayno we need to think of what is the opportunity cost waxaan aan helayno maxaan ku weynayna laftigeeda because nin ixsaan ku sameynaya male problemka anaga na haystana waxa qayb weyn ka ah warqadi miisaaran ba inaan saxiixnaan rabna you know wasiir hebel saxiixay hebel hebel saxiixay wasiir ku xigeena saxiix waa la iska wada saxiixa waxaasna adduunyada saxiixa waa very important marka dadkan aan wax la galeyno laftigooda waxaan helayna ma ahe maxaan dhumineyna laftigeeda waa well because masar Ethiopia haday saystan is good okay fine haday jiyan macna ma sidee hadana xaalkeena uu noqon doona marka waxyaabahaas oo dhan waxa loo baahay that thinkers strategists oo ka fikiray oo meel u fadhiya xitaa haday noqdan dad dibadda laga soo kireynayo aan xitaa Soomaali ahayn maarta in serious loo qaato arintaas oo dad loo fariisiyo aniga waa qaba madaxweynaha Professor Abdulwahab aan la qabaayo tan oo speech writer ka in loo helo oo sidii wixii loo qoro uu ka hadlo waa qabaa waana waxa dunyada dhan ay ku dhaqan laakiin aniga waliba I'll go further than that waa bas sii gudba taas oo waxaan ku sii daraa madaxweynaha horta hadalka waa inuu iska yareeya waa in dad kale departments wasiiro wax la isku og yahay ku hadlaayo waa inay jiraan oo yaqaana hadalkii wax la soo qoray lagu soo heshiiyay ay dhihi karaan yaani madaxweynaha waa ninka ugu dambeeya oo waxaan ka hadlayaa waa inuu ahaadaa oo hadalkiisa la sugaa oo la yiraahdaa madaxweynihii muxuu ka qabaa laakiin aan ahayn wax maalin walba oo maartay madaxweynaha inuu ka hadlo waxaa laga yaabaa isaga dadaal uun inay ka tahay laakiin ilama qumana
arinta kale oo la yiri sidee maaragtay dadkan ku soo dhiiranayo iyo Soomaaliya. Yes, pointigi hadday waxaan ku darayaa Ethiopia maadaama ay expansionist tahay by nature, Kenya may aad u fiirso. Why? Kenya ay u qabsan weysay, ilaan xuduud ayaa ka dhexeeya tuulooyinka maama maaragtay la wada degan yahay, maxay dhinaca kale inta gudbaan ay u qabsan waayeen? No, because wax badanaa ka reebaya oo ka mid ah Kenya in maaragtay awood military ay leedahay, Kenya in Ethiopia siday rabto inta dhulkii qabsato aan iyada waxba ka soo gaaraynino iyada uun maaragtay wax dad gaarsiin karta. Kow, intaas waxaa u sii dheer wadamada laws ay leeyihiin oo maaragtay treason, yacni qofka markuu galo oo treasonous yahay oo khaa'inul watan uu yahay, ilaa iyo dil baa jira, dadka waa la dilaa, bani aadanka lafihiisu u cabsadaa waxyaabaha qaar, yacni inta bakdin uga harta inay u xalayso iyo inta ilaahay dartiis uga harta, inta bakdin uga harta aada u badan. Marka annaga haddiiba kuwii annaga naga dhashayba treasonkii ay caadi u tahay oo kii maanta dhulka iibiya Ethiopia u jaajusa galabta markaan maqaayadaha ku aragno salaanta aan ku boobayno oo sida inaysan waxba hadlaysnayn oo ninkan uusan dhibaatoba geysan oo kale loo wada salaamayo bahalkii sharciga aan lala diigsanayno qofkii uusan baqayn, muxuu u baqayaa Abi Axmed? Haddii marka qofka sharci qabanayaba uusan jirin, qofka Soomaaligi oo khaa'inul watanka ah oo normal iska tahay, adiga maxaa kaa celinaya inaad berrito waddanka dhibaataysid? Aniga maxaa iga celinaya? Marka aniga daraadna waa sheegay, war waddannimada iyo dowladnimada iyo state-nimada waa inaan cayaarta ka daynaa, serious waa inaan ka noqonaa. Had shabaabkan nala dirirayo u fiirso, shabaabkan aad u jeedaan because foreign entity are look kuleh oo madaxdooda sare iyo maaragtay lug ku leh qofkii dowlad ka tirsan xukuumadda ama si kaleba ah oo ay qabtaan wuxuu doon ahaada qortay ka jaraayaan. Annaga markii mid ayaga ka mid ah aan qabanno qabiilaha la kala boodaya, waxaa la leeyahay lama taaban karo. Haye, shabaabka leh haddaan tusaale kale, they are more serious than us. Annaga marka waxaani markayba cayaar ay iska noqdaan yaa ka cabsanayo kaa baqaya? Waxa aad hayso dhul ahaan aad u sheeganaysana ay yihiin wax wanaagsan oo loo wada baahan yahay oo dowladihii dariska ay u wada baahan yihiin markaa haysato, adigiina aad tahay wax waxba aan ku fadhinayo oo iska dhintayo wax sharciya iyo wax isqabsasha iyo wax punishmenta waxba aan jirin, oo weliba dadka qaar badge of honor ahaan u isticmaalayaan waxa ay wata dowlad tabla ay wadato, dowlad tablaan lacag ka soo qaadanaa saasaan madaxweyne ku noqonaa, uu qofka la soo istaagayo qofkii shacabka ahaa oo Soomaaliga ahaana aan dhahayn wariyaha adiga dowladda ku wadato lacagta kugu bixinayso, maxay in return ay kaa rabtaa? Su-aasheedana meeshaba aan oolin. You see, marka aniga waxaan qabaa su-aalo tiro badan, tiro badanaa noo yaallo in laisweydiiyo dadka waxa bartay, dadka wadaniyiinta erey aad u maaragtay loo dilay oo sharafta laga qaado dhulka la dhigay oo wadaniyad la yiraahana waa jira adduunka. Macal ciidanka wadaniyadaa la baraa, curriculumka wadaniyadaa ku jirto. Annaga wadaniyadda been iyo bootaaba loo arkaa, qofka dan iyo lacaguu kaagala hadla, ama shacab ha ahaado ama siyaasi ha ahaado. Haddii aadan waxaas kala hadlin oo tiraahdo maxaa noo dana waddankan sidee la yeelayaa, waaba kaa caajisaa wuxuu ku leeyahay inuu bootadaas igala tag. And well, the only country oo dadkiisa iyo shacabkiisa ay sidaas u dhaqmaanaana. Marka aniga all in all waa ku soo celinaa, su-aalo badanna waa noo yaalan in laisweydiiya, long term solution inaan ka fikirno, short term solution aan ka fikirno. Dowladahana ma aha Ethiopia kaliya, dowlado tiro badana waxaa la helaa haddii sheekadan ay bilaabato
maaragtay wax kala googoyntan ay bilaabato ayagana qayb ka qaadan doono. Midda kale waxaa kaloo jirta siyaasiyiin waxaas u heelan maamul goboleedyaha xukumeen ama dad hadda raba inay maamul goboleedyada xukumaan ha ahaadeen oo isdhahaya war Itoobiya haddaad la xirato oo aada Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aada la dirirto amay awoodda kuu ziyaada. Waxaa la helaa kuwo kale oo ka fikirayaba Itoobiyada iyo maaragtay toos haddaad ula xirato yacni waxaad heli kartaa awood dheeriya oo midda hadda aada haysato kasii badan. Marka treasonkii baa meel walba galay, waxayna marka ugu dambeysa tegi doontaa si toosa in faraha laysula galo oo to call a spade a spade, oo waxaan madaxa layska wada salaaxayo oo hebelmaan aniga arinkaas ku dhihi karaa iyo waxaas caayay noqonayaan iyo waxaas inaan ka tagno waddankeena haddaan badbaadinayno. Tuuga waa in tuug la yiraahdaa,